wadaragtan dareenka taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag wafdi ballaadhan oo hoggaaminaya musharaxa jagada madaxweynaha ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed cali ayaa soo gaadhay maanta magaalada ceergaab ee caasimadda waa gobolka Sanaag dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan oo ku xadhan calanka xisbiga wadani ayaa ku soo dhaweeyey gudaha magaalada ceergaabo markii ay soo gaadheen guud ahaan magaalada ceergaabo waxay shacabka ay ku soo wareegeen shaaracyada iyo wadooyinka kala duwan ee magaalada ceergaabo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi ayaa ka mahadnaqay soo dhaweynta loo sameeyey iyo siyaasiyiinta magaalada ceergaabo oo ah maalintii igu horreysay ee aan imaado oo aan kala kulmo soo dhaweyn aanan filaynin waa mataanayn aniga iyo ceergaabaha maanta farxad bay ii tahay waxaan idinku ballan qaadannaa ilaahay idankii markaan kursiga fadhiisanno in reer ceergaabo ay ilaawaan tabashooyinka ay tabanayaan ceergaabo gobolka Sanaag waa gobolka Soomaaliland ugu weyn waa gobolka khayraadkiisu fadhiyaan waa gobolka aan rajaynanno in Soomaaliland laga masruufo laakiin dib u dhaca ku yimiday wuxuu ka yimiday isku tashi la'aan wuxuu ka yimiday xukuumadda oo dayacday wuxuu ka yimiday dadkiisa oon la dhiirigelinin wuxuu ka yimiday dadkii oon isku kalsoonayn xamaasadda sharafta wanaagga sida ay reer ceergaabo u soo dhaweeyeen wafdiga uu hoggaaminayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ambaasador maxamed cali waa aragtaan waantu waa maalin cad waxa weeye waxay u quusgoysay nin walbo kale u quusgoysay waa maalin cad ee ceergaabo caddaysay inay wadani tahay waxaanu halka ka mahadcelinaynaa shacabkii ballaadhnaa ee ilaa garadag ilaa halka aanu joogno isku xidhnaa ee joogay nasiib darro laakiin ay ka muuqatay diifta iyo dhibaatada iyo mashaakil ka muuqday waxa weeye walaalayaal qabta inanka qabta waxa weeye waa aragtaan walaalayaal waxa weeye maanta waa maalin weyn musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ayaan kusoo dhaweynayaa si ugu mahadceliyo dadka ugu mahadceliyo maanta ayay muuqatay cidda hoggaaminaysa cidda iskale xisbiga degmada ceergaabo ama gobolka Sanaag waa la kala baxay waa isaguna madashaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda umuraha gudaha Soomaaliland mudane maxamed nuur caraale duur haatana ka mid a siyaasiyiinta xisbiga wadani waxau markii ugu horreysay baaq u diray in deegaanka ceelafoyn lagu soo xalliyo nabadgelyo waxaan soo maray ceelafoyn oy colaadi ka muuqato nabad baan ugu baaqayaa walaalnimaan ugu baaqayaa isjeclaan baan ugu baaqayaa waxaan doonayaa dadkaasi inay walaaloobaan iska ilaawo wixii kala gaadhay waxa dambe ay u taliyaan aad bay u fool xumayd magaaladii ceelafoyn abaar baa dalka ka muuqataa abaartii soomaali oo dhan ku baahday Sanaag bay ka bilaabantay because dhiigga sokeeyaha ku daatay weeye dadka reer Sanaag colaadaan kala talinaya maanta waxaa muuqda marka wadani ka hadlo wadani warka sool baan hayaa Sanaagna maanta waan joogaa waan arkaa kulmiya waa laba waa kulmiyaha aynu sagootiyayno oo kulmiyihii madaxweynihii aanu jeclayn axmed maxamed siilaayo waanu sagootiyaynaa kulmiyana waanu sadqaynay mid waa nayuu kulmiye iyo kii tartamayay maanta waa la sadqeeyey labadaa gobol baa sadqeeyey sool iyo sanaag waxaa madashaasi ay ku soo dhaweeyeen dadweyne aad u tiro badan iyo dhallinyaro tiro badan ee dhammaantoodkan cabdinaasir khaalid siciid wararka hoon cable tv magaalada